gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diri Yaxay Daljir oo maanta waraysi gaar ah siinayay telefishinka S B C ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii uu qabtay xilka gudoomiyenimaha gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee xilligan gobolka Togdheer. Maxamed Diri Yaxay Daljir, barasaabka gobolka Togdheer, dhanka kale waxa uu ka hadlay gurigii laga dhawaaqay Somaliland 1919-kii kaas oo uu sheegay inuu dhisi doono. Geesta kale, barasaabku waxa uu fariin u diray bulshada gobolka Togdheer iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland. Kolley gobolka waxay dadku ugu soo dhaweeyeen waa Kreebro aan isnaqaano, gobolka Togdheer aan aqaano, gobolka Togdheer oo aan ka soo noqday Maayar ku-xigeen, Maayar barasaab ku-xigeen, muddo laba sano aan ka maqnaa iminkana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dib ugu soo magacaabay. Dadka gobolka ku nool, hadday tahay dadweynaha, hadday tahay mataqaanaa maamulka gobolka iyo shaqaalaha dowladda ee gobolka jooga, dad aanaan isku cusbayn weeyaanu, dad aanu aada isu wada naqaano, hadday tahay dhow 14 degmo ee magaalada ay degmo gobolku leeyahayba, markaasay igu soo dhaweeyeen kolley waxa weeyaan waa lahjada aan dadka ka qabo, aan jecelahay gobolka inaan u shaqeeyo, uguna shaqeeyo cadaalad, horena aan ugu shaqeyn jiray ayuuna ka turjumaysay. Xukuumaddu waa u diyaar iyadoo hawshan la geli lahaa COVID-19 kana dhacay, markaasaasay dib ugu dhacday. Laakiin xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad bay diyaar ugu tahay. Anigana priority koowaad buu ii yahay imika halkaas iyo in suudkii burco iyo garoonkii mataqaanaa diyaarada ay gudigoodba waxa weeyaan waxyaabaha u qorsheysan in mataqaanaa wax laga qabto muddada aan joogo haddii ilaahaydna weeyaan. Marka waa priority koowaad inuu yihiin waxa weeyaan kulleyba maanta gobolka Togdheer waa gobol dad wanaagsani degan yihiin, waa gobol ka baxay iminka xaafadii uu kala ahaan jiray. Xun baan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Togdheer sida midaysan ee walaaltinimada ah ee isjacaylka ah ay igu soo dhaweyseen ina midnimadiinu ay sidaa ku waarto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xilkaa ballaadhan ee madaxweynuhu yigmaday asna in Ilaahay ugu asturo. Waxaana ka codsanayaa inay garab igu siiyaan xilkaa ballaadhan iyo shaqada ballaadhan aan u hayo gobolka, in dadweynaha gobolka ku Togdheer ay garab igu siiyaan baan ka codsanayaa. Horena waxaan ugu ballan qaaday inaan ku shaqayn doono in cadaalad, sinaan, aan lahayn qof jeclays iyo reer toona inaan kugu shaqayn doono, ayna saasi la-eg baan ka codsanayaa inay ugula shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Television, SBC, برعو.